kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay ikhtiyaartaa wada nagala xidhidha ay meel kasta waa dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa wararka kooban oo haatan naga soo gaaray dalka Ethiopia qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah General Tagle oo ah generaalka guud ee ciidamada dalka Eritrea oo maalintii shalay shir jaraa'idi aan idhaahday ama shir xasaasi ah la galay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada kala duwan ee dalkaasi Eritrea ayaa waxa uu soo diray fariin ara ay ka muuqato uu dirayo ciidamada makala ka yaaga ee dalka Ethiopia General Tagle ayaa sheegay in gabi ahaan bay cagta marin doonaan hadii ciidamada Ethiopia ay isku soo dayaan in ay xadka dalka Eritrea ay meel ka mid ah ay soo hunguriyeeyaan hadaba dagaalka laga cabsii qabay inuu dhex maro Eritrea iyo dalkaasi Ethiopia ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ku sii siqaya meesha ciidamada ugu tirada badnaa ee makala ka yaaga ay haatan gaareen deegaanka canfarto ay kala wadaagaan aan idhaahdee dalkaasi Eritrea waana laga cabsii qabaa sida ay qirmadi midoobay sheegtay in maalmahan fuudan ugu soo haya uu dagaal culus ka qarxo gabi ahaanba geeska Afrika hadaba xaaladii ugu dambeeyay General Tagle waxyaabaha uu ka hadlay isagoo eedeyn culus u jeediyay wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale geeska Afrika khudbadiisii uu jeediyay beesha caalamka iyo waliba saraakiisha ugu sarsareysa dalka Eritrea ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida oo halkan nooga jawaabay war aan hadda ka hor ka tabinay oo ah qaybsan ka la qaybinayo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka jawaabay hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida hadaba waxyaabaha uu ka yiri ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doona gudiga niraahda kamaneedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laba u kala fadhiya kuwaasi oo dhanka federaalka laga buush gareynayo waxaana la tilmaamayaa in madaxweyne Mustafa iyo group aad moodayn haatan laga taagroon yahay ay jigjiga iyo waliba groupka kale ka soo horjeeda ay haatan ku sugan yihiin magaalada jigjiga hadaba warkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Geta Jureda ayaa saraakiisha ugu faraha badnaa wuxuu ka qaaday xilka kaasi oo ku eedeeyay in ay xogo kale xidhiid fiican ay la leeyihiin yihiin waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xansoo baxaysay oo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay hoos ahaan warqad ugu dirtay dalkaasi Ethiopia ma dhaba mise waxba kama jiraan arrinta lafteeda waan ku qaadan dhigi doonaa xog ayaana daawadayaal idinka hayna barnaamijkaasi shir garay oo saaxiibadiin la wadaaga barnaamijka waxay gala qayb gali doonaa saaxiibkay Dr. Shido asagu ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia Dr. Shido soo dhawow waan dhawaa saaxiib waxaanu ku bilaabaynaa ninka lagu magacaabo Dr. Tagle oo ah sargaalka sare military dalka Eritrea ha muxuu sheegay aad iyo aad ayuu mahadsan tahay Colonel Farogodow maalmaha ugu dambeeyay waxa soo dhacay kulamo xasaasi ah oo yelanayeen ciidamada dalka Eritrea military noocyada kala duwan sida ciidanka lugta ee qaybta difaaca ciidanka cirka iyo ciidanka dalka Eritrea nooc kasta oo ahaado shirar xasaasi ah ayaa u socday oo looga hadlayo maaragtay iska difaacida dalka Ethiopia weerarka culus ee dalka Eritrea ku soo soconaya kulamadan oo maalmihii ugu dambeeyay socday ayuu maalinimada shalay ahaa General Tagle ku dhawaaqay in ay u diyaar garoobeen difaacida bad iyo bariba dalka Eritrea iyo saaxiibadooda gaarka sidoo hadalka u dhigay hadday codsi uga yimaado uu ku sheegay uu yahay inuu hal cad ay wada leeyihiin marka General Tagle waxa uu sheegay in ay Ethiopia xogteedu dhan og yihiin ayna u diyaar garoobeen ciidamadooduna saacad kasta ay tallaabo qaadi doonaan hadday Ethiopia isku dayda wax tallaabo ah ka dhanahana dalka Eritrea in ayna jug ayna mahadin doonin ama maartay wax halaag ugu magac daray inay gaari doonaan Ethiopia marka waxaad moodaa General Tagle hanjabaada ka timid in ay tahay mid hordhac u ah colaadda ee maartay labadan dal ee la saadaalinayay mar dhowna ka qarxi doonto xuduudooda ama rabitaanka Ethiopia ee badda cas ama casab ay u socoto inay jawaabta fariin Ethiopia loogu dirayo welina Eritrea waxaa ka soconaya kulamo iyo diyaar garow ciidan oo nooc kasta la ayadoo Eritrea jahooyin aad u balaan ciidamadoodu ay kala baxayaan lana arkayo daabulada military ee dalka Eritrea ee la daabulayo ee loo soo daabulayo dhankan iyo ee dalka Ethiopia dhawaan waxaan ogsoonayn in qaramada midbaaq soo saartay ee ay tiri ee military ee dalka Eritrea waa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu ka baxo dhulka uu dalka Ethiopia ka haysto Eritrea waxay gacanta ku haysataa dhul oo kilometerkiisa lagu sheegay ugu yaraan inay gaarayaan 600 oo kilometer dhul gaarayaan oo dalka Ethiopia uu leeyahay ayay gacanta ku haysaa gobolada sida gobolka galbeedka waqooyi galbeed ee Tigray
dowladda Eritrea ayaa gacanta ku haysa, dhul kalena Eritrea ayaa gacanta ku haysa. Eritrea dhulkaas waxay ugu magacdartay dhulka difaaca dalka Eritrea. Marka militariga dalka Eritrea ee maartay hanjabaadaha iyo qeyradhaanta kasoo baxaysa waa mid Ethiopia un wax loogu sheegay ma aha baa la yiri mid cabsi inay militariga Eritrea ahayso ama inay awood yaraan kala haysa ma. Eritrea waxay ku dhawaaqday in ay isku filan ay ciidankeedu ay gaareen ciidankeedu wax walwalaa in ka qabin inay awood kasto oo soo damacday inay dhulka la jarayaan. Eritrean arrintaas taariikh bay u leedahay baa la yiri. Marka militariga dalka Eritrea uu is diyaariyey arrintana waa arrin fariin oo Ethiopia loo diray, iyadoo Ethiopia ay arrintaasi propaganda u beddeshay oo ku leedahay waa militarigu barbahawlo kale shaqooyin kale wataan ay leedahay iyo u beddeshay, laakiin waxaad mudaa colaadu inay hadda qorgun afka bixin Eritreana waxeeda inay caddaysatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, haddii aynu qodobka ku sii socono, ciidamadii ugu faraha badnaa ee makala kayaaga weli waxay ku sii qulqulayaan, weliba ku wiishtalay aan ilaahdee ku dabaaldegayay ee maxaan ku dhahay magaalada Addis Ababa waxaa loo daabulay dhanka yaxadka, weliba waxay ka gudbayeen deegaanka canfarta uu kala wadaago dalka Eritrea. Marka maxay u muuqataa dagaalkan kulli waa la sugila yahay inay isku dhuftaan? Waxaan leeyahay way isku dhufan doonaan. Haa, labada qolo aad bay iskuusoo guurayaan. Hadda labada shacab ee dalalka Eritrea iyo Ethiopia weba yaabay ma dagaalku uba daahay bay leeyihiin, dagaalku uba daahay. Maalinkii ay Ethiopia bilowday inay dabaabaadka goorta maalmaha ka soo wareegay, Eritrea sidoo kaleete waxaad mooday ayuu waa horeba ku dhawaaqday qeyladhaanta oo heega inay gelisay. Marka waxaad moodaa Ethiopia qudhigeedu diyaar garowga waa uu socdaa, baashuna meel uma ka qarxi doontaa. Marka ciidamada Ethiopia waxaa la arkayay maanta iyagoo dhalaaya ka sameynaya deegaano aad u ballaaran oo xuduud ah, inkastoo ina qaybtii ay Eritreanku aadka gacanta ay ku hayaan dhulka Ethiopia ayna weerarka ku qaadin, haddana jidadka kale ee maarta sida canfarta dhulka xuduudka ay kala wareegto ay kala wadaagto dalka Eritrea, halkaasi si weyn bay ciidamadu ay uga sameynayaan maarta dabaabaadkoodii iyo gurguurka ay ciidamadu ay isu diyaarinayaan dagaalka, ayna roondooyinka ay ka sameynayaan waa ciidan dee dagaal u diyaar garoobay. Qaabkii dagaal bay u socdaan oo ciidamada safsaf iyo guutooyin iyo hubka cusub madaafiicda gurgurubkii la arkay madfac iyo hubkooda ay haystaan bay isu diyaariyeen dhankan Adigret sidoo kaleete deegaano kaleete sidoo kaleete. Marka dowladda Ethiopia waxay ciidan lahayd meeshaasi u daabushay oo quwad bay la dagaalamaysaa, oo quwad baa ka horeysa. Eritrea maaha dal la dhayalsan karo, maaha in TPLF la dagaalamayo, inay axmaara la dagaalamayo waxaasi kama dhigno. Waxa lala dagaalamayo waa niman haysta hubkii ruushka iyo maarata yuru diyaarada haysta isgaarsiin haysta, waa niman maarata ay wax walba aad ka filan karto inay adsaba garaaci kara, waa niman maarata militariga oo dhan gebi ahaanba dhulka la simi kara waa. Marka Eritrea way ka xirfad badan tahay ciidamada dalka Eritrea, wayna ka muwaadinsan tahay, wayna ka daacadsan tahay, waana niman u arka gumaysta ay ku xiroobeen mar laba dib u qabsan karo oo maarata naftooda huraya waa. Laakiin Ethiopiaanku waa niman ayagu qulqulaya oo la kaxaynaya waa. Waa xoolo aad u tira badan oo la shameynayo. Tirada waxa ma sheegayso ciidamada Ethiopia, tira ahaantan ay u soo qulqulayaan maarata dadka Eritrea u soo qulayaan waxa ka soo horreeya ka adag. Marka waa la sugayaa xabadu afka unbayna ka bixine, weli waa xaaladu aad iyo aad bay u adag tahay. Saadaaleyshuna waxay leeyihiin dagaalkan waa dagaal maarata aan laga fursan doonin, maadaama ra-iisul wasaaraha Ethiopia caqabada haysata ay tahay inuu dagaalkan galo. Oo qodob aan kaa iloobaa jiray oo warkan ku jiray, dowladda Mareykanka sidoo kale maanta waxay ku dhawaaqday in ayna dalka Ethiopia ayna ka dhaafeen cashuur dhaafkii dalalka caalamka laga dhaafi jiray, lacagta dhaqaalaha ku heli jiray in mar aan laga dhaafin ilaa ay heer dhaqan gaariso heshiiska Tigray kala gashay. Waana qodobka gundhiga u ah colaadda Eritrea Ethiopia u dhaxaysa. Gundhigu waa weyn. Dowladda Ethiopia ayaa maanta cusboonaysay inay Eritrea la sii saaray weli cunuqabtay inta dalal sii saaray oo weli saaranta maanta la cusboonaysay. Maxaa la cusboonaysay? Wax cashuur dhaaf loo adduunka dhan oo bangiga adduunka jira oo dalalka loo fudaydiyay lacagaha deymaha lagu leeyahay, laakiin Ethiopia waaba lagu siganayaxayba inay waxna qaadan karin waxna laga cafin karin. Marka Ethiopia waxaad moodaa inay meel la go-doominayo ay tahay la socon doono oo ay dadku ayagu sida xoolihii socon doonaan ayay u badan tahay. Ethiopia maanta codsiga waxaad gudbistay wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mokonne ayaa gudbistay, waa laga soo diiday. Waxaa la yiri arrintiino dhan Tigray bay ku xidhan tahay. Nimanka Tigray ayaa dalka Ethiopia caqabad bay ku noqdeen. Hadda dowladda Ethiopia dhaqaale kasta ka soo xidhan, arrimihii dibadda ayaa kaga horreeyay. Arrimaha dibadda nimankan ogtahay ninkii waxaa u fadhiyaa ninkii ahaa madaxa caafimaadka kii ahaa maxaa dr Tedros ayaa adduunka dhan ku dacweynaya nimankan dowladda Ethiopia oo meel kasta joogay badan yihiinba kaa keliya maaha nimankii qaxaya odilbaba xaggaasrakiso dhan baa jooga. Marka dowladda wax ayagu qoraan buu adduunku maqlaaba, dowladdan Abiy Axmed waxba lagama qoraba, waxaa loo arkaa wiil korneyl oo degdegay, laakiin Tigray waxa qoraan adduunku qaadaya. Marka Tigray waxay leen dowladda Ethiopia waxaan u fasaxno waa wax Ethiopia heshiis ku tahay, waxaan diidnayna waa waxay Ethiopia ay cunuqabatay lagu cunuqabatay inay waayo. Marka shuruudda maanta Demeke Mokonne lagu xidhay waxaa waaye inaad Tigray heshiiskooda aad hirgelisaan, waxaa waaye inaad Eritrea weerartaan,
oo dulka tigray eritrea ka saartaan oo eritrea dagaal gashaan in aad tigray dawladda ay ka mid noqdaan oo dawladdu dib loogu soo doro in heshiiskii pretoria la fuliyo abi ahmed markii intaas oo dhan dagaalka ka horay oo inuu dagaal galo markii waxa seel ugu fasix waa inuu dagaal gasho military tube mishaar looma hayo dagaal kabitaan looma hayo waxa ku xirantay dhaqaalaha youtube loo fasaxayo inuu dalku xor yahay دكتور شدو آدي ياد بضمو حدسان تهاي هورتا علاد دان كتاگن غبي هم بغيس كا أفريكا اي لغ لغ تي واخد بدي دوان بارلمان كو كور جيدي ابي احمد اي احايد ان دكادها اني لاها دي دكاد زيلع مصوع اني لاها دي ايو اما اي عصب اني لاها ايو محان قولها اي دكادها كو يالا دل كجبوتي ان اي قبسان دونان او بدا عصا يو اي ماموري دونان marka qodobkan hadii aan soo hormarinay ku saabsan dawladda uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa la tilmaamay codsi hoose oo iska masaakiin masaakiina oo maxaan ku dhahay inay u dirtay marka arintaas ma runba ma saxba wali way ka aamusantahay kamaana jawaabin Djibouti ba jawaabtay waxa jawaabay oo kale maxaan ku dhahay ha dalka Eritrea waatan colaad u ogtay marka maxaa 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 la leh horta in horta madaxweynaha Xasan Maxamuud Abiy Axmed wuu la hadli karaa wuu la hadli karaa oo wuu dhigi karaa hawsha aad wado maxay ahayd wuu dhigi karaa waxa uu ka weydiin karaa laakiin Abiy Axmed iyo Xasan Maxamuud maxay ku wada hadleen Abiy Axmed Maxamuud waxay ka wada hadli karaan warniga walaalow ma nadeys ma ay kuma deynayo inta aan baad ahmar kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu intuu Abiy la hadlay uu Abiy dhahayo een badiin uma socdo ninkiina ma socdo waxba kama jiro waa warbeena waa warbeena waxba kama jiro Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas uu gudbiyeena waa hoosaasimaan u arkayna dadka Soomaali uu hoosaasinaya hal waana nin maartay raali ka qabsada waxna ma uu qaban karo waa cadaadiska saarnay qeyl aan Soomaali ka soo yidhiisay ayuu adkaysan Abiy Abiy aan la hadlay waxba kama jiraan intaas Abiy Axmed harko cad buu noo sheegay si official oo live ayuu wuxuu yiri sayla anaga iskara cidnana wada hadal kala gelgelimayno maalinkan doonaan inaan tageyna waana dakada koobaad inaan tageyna xataa muuna dhin Eritrea markan soo maro Djibouti Soomaaliya Soomaali yaan u inimanaya muuna dhin wuxuu yiri sayla baa u horeys digniintaas uu nasiin dalka Soomaalida dhana way dhageysanayeen laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy ayaa ka wada hadlay isbada sayla cidnay dhagtaaga dhagtaaga baxsan male Abiy Axmed markuu baarlamaanka isla hadlay boqol iyo labaatan milyan oo Itoobiyaan waxu sheegay hadal ma la dhayirsan karo ilaa hadalkii haddii uu been noqdo ama hadalkii uu noqon ka noqday asagay tiisa cunaysaa asagay yeed gadaal ka taagantay oo ka soconaya baash marka Xasan Sheekh Maxamuud muuna difaaca badda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadalba ku maqan ummada Soomaalida waxa ka soo weysaa difaaca badda Itoobiya way soo socotaa hadda waxa la sheegay ciidamada Itoobiya inay ay dhulka ay ku sii wajahan yihiin ba oo dhulka lugta ay dhulka ayagoo lug ahay xagaas joogan oo ay deegaano badan oo xagga Soomaaliland isku teediyeen ayadoo maamulka Soomaaliland ay si mutada wacnimaa halkaas dhaqdhaqaayo uga wadaan oo leeyihiin waa isdifaacayna laakiin dawladda Soomaaliya wax laga haya male Xasan Sheekh Maxamuud cabsida ka baxbaaleena dalka uu isag difaac hadalkaaga cadayso TV dad live soo gasho ummada Soomaaliyeed waxa dhacday heega man galay dhulkana waa difaacayna laakiin ay baan laati abi muxuu ka wacay harkaad ku sheegay wax ايوه اعتاروا باهي ايوه وتلا جوابه باهي ابي احمد ايوه جوابه لو صوص عم كسوي انا وانا كعنا انا لو ربا ابي احمد بري يا كولي ابوه يا قال لي وحاس لو ما بار مش ما فهمت برجع عشق محمود شغال قبتان له وكاس دكتور شدو انت بدن بحات هاي نين خبيرة او جيسكا افريكا انت بدن كفا لو ده حق بدن اوغ اما دلك سوماليا هان نقطو اما يتوبي هان نقطو اما يرتري هان نقطو مركا هدي بربر آن كفير نو دولة سومالي مالا ديه كارا ارماها فوريا كوي اجل احسان تهايبا او ودامد هاد الدرس كوهو كالي قار بدن بفرقلم كوها يو بدن بكوي دولة دولة يعبا كما ده هايس اد بي اجل احسان ده ارماها دي بده دولة سوماليا ودولة نهاد عيبت ميديا ملك سوريكي سنيس هيا نن حافظة ديگنتا انتو ارنتا كتنازل dowladda Soomaaliya isku dhaahay aaday oo gabadhii laga beediyay gabadhii maanta laga beediyay u tartamaysay baarlamaanka adduunka u tartamaysay laga beediyay waa dowlad inta ay dowlad kale ku qancisay waayay dowladda Soomaaliya arrimaha dibadda sideedaba aad bay ugu jilicsan tahay arrimaha dibadda ugu jilicsan tahay waxaad moodaa dowladaha kale iyo dowladaha kaleba horta de nimanka meesha haysta waa nimanka iska qoslayo nimankana sabab kulayliyaanba adduunkana kulayl bal isku caburiyaan hadda waa tan ninkan oranka markuu hadlayo waxaad mooday inuu soo cabay shan galaas oo khabareen soo cabay mooday safety suuq baa ah galku indhaha kala soo baxa hadda kuwa hor fadhay way cabsadaan ayo waxaan diidan bay gacanta taagan oo aab waan codaynay dhahan ma nin maxaad aragtay uuna haduu nin shishaya la kulmay iyo haduu walaal la kulmay qoslayn Xasan Sheekh baa laga haya Xamsana ka sidaran Xamsana soo qosl
waxweeyaan marka waxa soo idilo ku gadaaman maamulka uu hoggaaminayo xasan sheekh maxamed maxaad kale leedahay anuu xasan sheekh maxamed waxaan kale leeyahay waaqi adduunka maanta ka jira iyo geeska afrika dhaqaaqay isbeddelada ka socda lama qabsan karo lama na haysto kama na soo dhaxbixi karo ma fahantay dalka soomaaliya wuxuu u baahan yahay nin adag oo boorka iska jeef war adduunka maanta xataa dad awood iyo diyaaradii iyo ciidan taangiyada lahayn shacab haystaa shacabna waa haysataa ciidan kaaduna jamhadaan aad u hawlgaris nooc jamhadeen aad u abuurto ayaa dagaalami karaan Eritrea markay Ethiopia 100 sano jirtay ay la dagaalamayeen soo wiilal yar yar laba qasnimo ay ka fadhiisan waa wadmaan ay dalkooda ka difaaceen Eritrea ay xoreeyeen waa dana jamhadeed Soomaahin war Soomaaliya oo waxa haystaa ka gees dhalinyaro dadka Soomaaliyeed 100kiiba 80 dhalinyaro waa dadka Soomaaliya 100 ma lay kara dhalinyaro waa ciidanka Soomaaliya tir ahaan 40 kun buu gaadhaya war 40 kun si jamhadaha loo tabaro Ethiopia miskii ku filayeen diyaarad kasta soo kacis military Ethiopia ka Soomaaliya ka wadbadan wuxuu kaga wadbadan yahay wiilal Soomaaliyeed dhalinyaro oo hadana wadaniyad ku dagaalamayaan qabiil uma dagaalamayaan ee dhaxdan dagaal ahmo wax loo dagaalamayo wadaniyad xuduudaha Soomaaliya ka gees ka gees ciidamada Soomaaliya ku filayeen Ethiopia talaabo kasta soo qaado diyaarad kasta soo kacis wiilka Soomaaliga oo 4 qasnood wada ayaa dhagaxa garaacay marka dadkan la jeeyay rabaa inaan xiniyaaga fushal rabaa haddoo maanta intuu si madaxweynenimo u hadlo uu dhaho dalkan annaga iskale taa ka mid ah haddii Ethiopia ku soo xadgudubto talaabo ka qaadayna anigu waxaan aaminsanahay in Ethiopia dib loo qacnoobteen sababtoo ay tahay Soomaali baa la yaqaanaa Soomaali oo isku meel uga jeesid cid hor hor istaagaysa male Ethiopiaanku waa lala jabhadayaan geedka galan baa laga daba galaa ma fahantay doktor hadda ka dhaxgalo waxa jira dawlado fara badan oo durba qunsulada ka sameeystay dalka Soomaaliya qunsulada ka sameeysteen meelahaas oo wax walba ka sameeysteen wax weyn dalka waa dal iska furan muddo dawlad baa inuu salaahay marka arimaha noocaas waxaad ku tilmaami lahayd anuu arintaas waxaan ku tilmaami lahaa jilaac dawladda dhexda loo gaaray dawladda Soomaaliya ilaa cid kuma soo dhiirinayso haday ay ka qabto inaad ma artay jawaabta aad bixinaysaa ay saameyn ku yeelanayso awoodadka Xamsa waad ka Xamsa tii macallinka Abiba faraxsan maxaa saga xanaajiray Abiba qoslay ma fahantay Abiba reerki waa weyn ay wada faraxsan oo dhaqaale badan iyo biil fiican reerki biil ku fiican yahay carruurtu way sii wada qoslayaan marka Xasan baa qoslaya Xamsi inta ka dambaysay wasdinaa qoslayaan isdaadanaya aabood baa faraxsan marka dal badan aabood baan bilaanayn ma fahantay marka dal madaxweynihiisa qoslayo dadka dhan way qoslayaan iyo inta la shaqaysaba ma fahantay madaxweynaha looga baahan yahay waaqaca dhabta geeska afrika jir ula jaanqaado adduunka waa la is wada abaabulayaa jabuuti inta habeen dhaan ma seexato inteeda yaryarayd yay isku soo jafatay way iskulaylanaysaa Eritrea waa tan aad artay saacaddii la arkaba duulaanka iyo dabaabaadka militarigu uu saa u qulqulayo Ethiopia loo soo daabulayo cirkiin heegan la gelinayo saraakiisha ciidanka boorka laga jafay adan isku shaan saraakiisha Eritrea ay shirinayso waxa waa qaybta geesiyaasha hor la soo marinaya maanta rag loo baahan yahay jira yamaala lagu baahnaan adoo darajada iskoodo jarnaara lagu madirayo furta dagaalka haddii xirfad iyo geesnimada calaadiga iyo wixii lagu yaqaan wadaniga dadka lagu madirayo maanta ragga furta la keenay waa wadaniyiinta iyo ninka maartay birta calashada geesiga ee baasha hadda dhigisa dhigisa aan dhigareen ee sida maartay sida daqsiiska ka qabanaya gacan isku qaban raggaas kala loo baahan yahay ma fahantay nin looma baahano biil iska qaato iska qosulay baasha markay dhacaan dabada horinay cid ay jid hor u dirmays oo dalka ceeb soo jiday marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay Eritrea dareemayso waxa ay Jabuuti dareemayso inuu dareemaal raba dawladda Soomaaliya dareen kuma jiro na xididka dareenka ayaa laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud xididka dareenka ayaa ka maqan war adduunka heegan buu galay maxaa kaliya qoslay ka dhigo maalmo safar socda adduun safar laada la jooga Xasanow adduun safar laada lama joogo dalalku heegan bay galaan dagaal bay isu diyaariyeen adna maalina Brussels ka degaysaa maalina Turkiga ka degaysaa aan kugu daray ee waxaa la yidhi sheed u aragtaa laba qodob buu markuu Brussels taga madaxweynuhu soo saxayay labada qodob waxa weeyaan wax alaala wixii tahriibay ee hooyo intii ma garanaysay cajiib iyo tola ayaa reebal intee jiray ay wiilkeeda yar ku geysay horta uu saxay wuxuu dhahay la soo celiyo waan gartay dawladda federaalkaana waxa lagu siinayaa muddo 4 sano ayaa waxa lagu siinayaa lacago dadkaas lacag lusin dadka lacagooda cunay dawladdu lacagtaas rayna cunto
حسن شيخ محمد سو صحيحي إن دتك الصوماليات يورب شوقي لا سوء اللي وكونفوم قطب لباد باتشيرو سو صحيحي نبانكي بضاها الصوماليا محان كورتها الجريفي اللوغو مقا عداري وحلي إلى هدو إلالياش بدا إلالياش بدا ما هي وانمكي لدقالك برعاد بدا المدوغ يورب واتي مراكيب تواوي واح جريفة بدا الصومالي كالو مرسطي الرئيس الصومالي دا اي لأي يمحي قادان نمانكينا دولود يهوري فرماجي اي ديدرين نمانكينا والسوع اللي ينلعقو كسوقات وبدا كسو نقنيان بدا الصومالي كسو نقنيان وان قد ويقنا وشريفة يان حي محاد ايضا قدوك وكلا لها نيا ورتا إن الدنيا رسوا ماليد وجد كان أنتي خرج بدن كعب حي تريبة لسعوليو وأرن عيبة تولد عيبة كتاعي موادينين تو ورتا نيجي سومالي اسمه بدلو واسه ماليون شرعي كستو وتو نقارك استو سير ودن جزيبة وسعولنيا بالحين هو أدنكو حلاقة فكرة ما تسير الدنيا نقارو سميستا وجدجد يفقر أوجب عن يلو فكرة هذا كاني ودم بدن ويديد لسعوليو ها مارك حسن الشيخ محمود الدنيا رداس dan yar rajay iyo wadaniyad mas'uul ee dhulkooda ku noolaadana dan yar markaa wadankooda gaajay ka ciirsay hadda markaa shaqaysan way soo laaban lahayn laakiin aan waxaan aaminsanahay xashaq aan tuudan yaraas xixay oo hadalkaas uu dhab noqdo in dhalinyarada soo celiyo amarkiisana lagu soo celiyo inuu lacagta uu rabo in lacag uu noocro uu dhaco uu rabo oo lacagta la leeyahay dadkana la siinaya ee bangiga dawladda ku soo dhicdoon in dhaco uu rabo wax kale uu rabo male xagga badana arintaas ayaan arin aad u xun waay maanta waxa loo baahanaa Soomaaliya mudahaad ku dhaw taqriiban laga soo bilaabo labada kun iyo 12 meed way waa 2009kii laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta Soomaaliya dowlad rasmi ah ma fahantay Sheikh Sharif laga soo bilaabo Sheikh Sharif 12 la doortay ninkii Xasan Sheikh Maxamuud ilaa maanta Soomaaliya waa dowlad xor ah waa dowlad adduunka laga aqoonsan yahay hadda kuma gaarnimada waa ayaad uga ka baxday Soomaaliya maanta in badaheeda ay dowlad kale lacag ku qaataan dambi waa oo badi Sharifaan ha waa arin aad u xun waa ciidamada badda Soomaaliya ayaa rabeen la tayay adduunku shan sano iyo tayo ku yeeshaa oo ciidamada ku dhistaa Soomaaliya aan talaabo rogeen maxay ahayd shan sano dhamaan ku kala iman niwal meesha si joogtaan marka anuu waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa wax la isku soo xawlay dadka Soomaaliya ka caan ninkan waa inuu isku leeyo war adduunku heegan buu jiraa asagana safar buu jiraa hay marka Xasan lama qabsan kara jawiga adduunka maanta wax ka socda hay adduunka nin walba dhulkiisu ilaashanayo wuxuu galayaa heegan dagaal la soo diyaariyay حسن شيخ محمد أنا كان وطوسا وأنا ما تهلا مش أنا ما تهلا حسن أو أولاد موجي هي. وكاس الدكتور شنو هذا ياد بدو ما هتسانتا هاي دا وضيال وحنوس وصعدة دولة ديجان كسو مالي دا هو جان كنا بتقلي دا مستر ضيب أيا كجو أبي برنامج كي عند وان هل كان كبا فينا إيه إن دولة ديجان كسو مالي دا صدع قيب ولا قد جيو قيب والبنا رمي الغدر دونه برنامج كم حكا الله أقوياء السرع وكسو جيد دولة ديجان كسو مالي دا نيكي لقوم جعاب جرى فيصل روبل ومرو تلفشي ككارا برنامج يي ورئيسي وحوش شيء إن أرنتاس أي صور دماتي waxa kale oo barnaamijka ayadana jirtaa in caasimada dawlad deegaanka Soomaalida laga bedelayo magaalada Jigjiga loona bedelayo aan ilaahay magaalada Goday taasi oo u sahleysa qoomiyadda oromada in ay durba si fudud kula wadeega kula wareegaan caasimada dawlad deegaanka magaalada Jigjiga iyadoo la tilmaamayo durba in laga dhigi doono ismaamul magaalo aan ka tirsaneyn gabi ahaanba dawlad deegaanka Soomaalida laakiin dhaqaale ahaan iyo qorshe ahaanba hoos tagaysa aan ilaahay magaalada Addis Ababa hadaba hoggaanka waxyaabaha uu ka hadlay waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay shidow ee qaabkan ku muuqataa in hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida qaabka uu cabaaday aad buu cabaaday qaabka uu hadlayna ma aha qaab maartay dadka qancisay nin maartay daawashadii uu dabcan dabcan ka dhaxgalay ee dadka uu aad iyo aad adiga kamid aanu maleynayo aad uga hadlay maya anu si gaar ah muni magac dhabin laakiin de anagu shaqooyinkan qabana ah dadkina wax soo gudbino oo deega dadka Soomaalida ay kala meesha hawsha ay maraysay maartay wax laga maagan yahay qorshayaasha ee maartay deegaanka ka socda ee guracane dadka lagu hagaajinayo inaan dadka u sheegno dhawr ninki maartay wax iska qaban karo wax iska qabo ninki dadka wax ku soo kordhin karo ku soo kordho dadku u fiino ayaan meesha u joognaa laakiin hoggaanka nabadgelyadu xun ugu la dagaalsan yahay anaga maxaa dadka wax ugu sheegaysan hoggaanka nabadgelyada hadaladiisu dhan wax ka bixi waayeen dadka wax loo sheegaya dadkiiba la jahaynaya qaabka hadalku u dhigay qaabka hadalku u dhigay waxa waa
إني دول ديانك سومالي ده لليه ولا كلا قيبنا يا ويكلا جوجايان ويكلا السعودان ديانك ولا قصنا يا يوتيوب لي مركب حويري أنا وحوشة مو جميل وحنو قلنا هيو كلي أي ويري إني يوتيوب لي دخيل يين وشيء يعني قلنا ويري أنا وصلت لو جزتين وما ولو جزنا ويري مركب أسمع هذا الله كسر عيا برشة دين الشيء كيسنا اسم ولا ديانك ولا جود إنه ليه دت كيبا مقاحي المركب الشيء كيسعود ودت كيبا بس كده يدوم هو digital مالا تيفياش اسمات كا يوتيوب تيفياش وين مقاحي وتلا وين دتك العجل على إستان وحق يوتيوب كله كلا دولت يوم فتح الله داري شنو أفوفا يو على باش ولو كرتين هو جاكنا بتجلو ده جزنا يا وهو كذا جواب من مالا ما فهمت مركو جاكنا بتجلو الحين هدي له وده جورة يو الله سقحنا يا واحد شيء يوتيوب لا نبتاع ولا وده جورة وير لو بتجوا هيو ولا سوده راعي هدي كله ولا وده دكان لكن واحد لا يصدق من الله قو قو حاجة قو حاجة صدق الله كله صدق أنا واحد ورك ما يدين كان مغلب وير ولا أنا واحد أنا طيب هو بنتا بنتا هو ماشان والله قات ولو كرتين عندنا واحد بكم جديد عندنا واحد كاوي الدين بس أنك كا سريينه مصطفى وامر على جسده مصطفى حتى قبر ابو غالي مصطفى نل عصيب وجه حتى جوقه هذا الجزء لما هيو ساعده ولا غير لي انا حقت رسمي اسي لغي سو غارسي وحال اي شيغه مركي باار ملغ ادام لغا سو تغي ان لا سو مغعابشان مدحوينه كو وني ولا بلوك ريستات كو مركي شكل هيبلو كالاي رزيره كو يري مدحوينه تيلا سو هيبلو كالاي مدحوينه تيلا سو مصطفى قرو مخو كو شيغه اي شيغه مليك كل رزيره مخو سيري حقاً قالوا في زويري، نوع برضو كارثة خلصت، مركز جدير وكان لنا، وهؤلاء كسر هذا، مركز هو جانك إن بتجريده وكو جاي ديانك، ماله، عيدا إنك عنو جو مجرو، وده ممكن ليو واسكال تجنبا، حد اللي يو جو جو مجرو، واسكال تجنب، سلوا ماله تجس، لوا ماله يجيلنا زوبا لنا، حقاً محمد مدوب يكسونا عيدا، أنت هو بكسونا يكلم، يا حمر. حتى حمر وحر شيء شنب بقول كبر إنها المال تجين أو جد جتوز عدد نركن تيسك بدلين أو ملتري سومالي بضاعي وتريبي يعني ما في أنت كوا بضاع عاد بقول يقول العاجي يصير بضاع جلا يعني كوا مركب ماشي واحد على ماله قرطة ماشن وملو كرتين هو قال كنا بتجري لما بقولش يا لالس لما بقولش يا لالس ما أنت حر اللي يبورس ولا ما أنت حركة تلا عيدا يجون ماله ماشي ولو كرتين مركب ضيب هذا اللوم ما رواي يوكه الله ده ده تقيل أنا وريسي جد واقع مقالة سبعية مقالة جيجو قركوا سهرني اللي هو كرتهم يلص يا حموي وحاصل لص وشقتين مركب ضيعوا على له جانك وحاطها هنا بتجري ده دورة نسل جوريجي عيدا نسل جوريجي دورة مرن كسر تري دورة مرن ماشي كده تري بعدها انتي هو جان هنا بتجري ده يعني سامرتهم لما أنت مصطفى حس كود عجرين عيدا ده يعني انت كلي ده حل أوليه وعيدا قال يبورسك لحالك كلي وديان قليه تطلع ولا سوبا بي تكره بس سوبا بس وتطلع ويلل ولا لا لسكسو الجبي ديان كان ديان لسوبا رك عيبوا وانت كلي أنا هنتقى ركايس إنه ولا يوبولس إن ما أنت كان والله ليو جه دل وياه تبدأ ما ينلا ما أركيو إن ماذا هو إنه عد كستو اللي يوسف رجليه تقال كدور بيت هو جاين هو جاند يقصا ما له عينجري وحتى مر ومنعوينه وانتو بيج كيس وقوقري إذا ماذا اليوبرز وخطر بيكون أمنية ذلك إثيوبيا وأجل دورته وكين انقلاب كل قسم ينجري هو سلعة كجبت بادي يعني نكي نكي معاه هنا بقيت كا نكي معاه موسر به ما موسر ما موسر تلاقي اليوبرز كواي كيف وجاك إنه بتجليه ده معاه نكي عبد عادل عبد عادل انقلاب بسمي مو فشل مي لكن أي الله أنتي اليوبرز كل شري سركيشي تلاوات كل آقا يوم يحيون كبرنا جرن الملتر وعيها وش بيا نماك تسركيشي أما كيف هرر لك تقول لي برنامج جدا كبح حاول ساسا لوك في جلي ومدحونا بحس بود عن عيدنك الليوغا كهدل الليوغا وقان كنا بتجينا فوستقان وعيدن قران وحالك كليا لينا مدحونا هتات كهدش عدد تيجي عبد حسين حسين غازمن وزير محتوية ده أساسا خلاص بود عن حالس بود عي مدحونا دياغ حدوث عيدن خاصوان عيدن كلا قلبان ستا أدرس صونغة سيسو صونغة دايس جوج لول كان عيدن كان إن أمانك سوما لو سمي جوج مدحونا مالا wax laga qaban kara nagin saas isku dhacan ki koray ee ugu horeeyay ugaagana badgeliyada waadkii maxaa asnar yaf dheerka waadkii qaybta saxitaanka gudoomiyaha oo koox waas koox wal xir jiray asnar soo qalaytay laakiin nin meeshan oo hadda ugaagana badgeliyada shar iyo khayr toona male shar iyo khayr hada ma wax uu alfi baa toona wax iyo male marka ninkan asagoo musafis guud bay galayaan walaal meel aan garanayo ma ina laga raadin ee waan garanay waan ku dheeranay ee hoggaanka nabadgelyada isla jigjigan ku dhax jiraa waa laba group ay u kala fadhiyaan meesha jigjigayn waa waxay baraysaa October 4th 2018 waaga cabdiilay ka daran miyaan dhanaade
وبيش تدح بيو كرفت عدا لبما هل قلاشا عيزو حوضا هي او تير قيب تحتاج هنا كو دولو عزو بان لسينا كو واكوة وحا كميدها مقع اسموها كي وزير كي لغسو دورن جي لغسو دورن جيري هار عالماية مقع اس وزير كمعا مقع اس فاتح با فاتح كو فاتح باق ماشي مدحوينك اما او كو فاتح مدحوينو شكت كو وحوير قروب كاس تحتاج ايا نايب كو مفانت هي او دولو عزو بان لسينا هي مدحوينا هنا هي طلابا كقالينا تجيو جو عدس ميدون كال كو عادي بسوقري بيركس بو قوره هي فاتح او مدحون شيغنيا هي كو كان مدحون شيغن الشيء مي عزات شيغ ماي كو حسن مدحون شيغني واد مصطفى عجر بسكامس هي مصطفى محل يابا هي مصطفى عليا اد سو واحنا قسين هي واحنا قعنوا عيدنا قعنوا وما جرو و هو امرنا ماله اد كان امر قادين سنه ماله هي ما بعدي لعقنا مصطفى واغ ما كبري هي الله اني ما كان ايتوبيان كو لغنا عادرنا هي نيجي تاع عيدن كا قادين او حبك عسلا ورن كا خريان oo ciidanka la yiri orday tahriiba oo yaro boolis oo bulad bus wata loo reebay yaa intii booliskeedu caalayeen waxa uu isteeyay san military hey toban madaxweynaha dhawr laga soo xambaaray hey deen wal madaxweynuhu waa sheegtay nin wal madaxweynuhu sheegtay waa meesha aad ka gashay mustafa yaan ka galeynaa hey adaa halka dhigay baash hey adeer kugu gowracantay hey magaci dowladeega Soomaaliya adaa wata wiil ila qiyaame hey adaa ku saarantay soo yaa saasa leera soo laga reebay muhiimada ma laga ma reebay wala dhiman hey dowladdi dhimatay mustafa uma dhahna dowladdi dhimatay mustafa hey waligi oo madaxweynaha dhintay ma dhahna iyo dowladdi dhimatay hey ma faantay hey tee waka mustafa waxa la reebay maanta kor geesina ma xiisina fool dowladda Ethiopia anagu Ethiopia maxaa ku leeshinay inaan Ethiopia kamid noqono dowladeeda kamid noqono federalism wax la qaybsano horta waxaan ku leeshin ahdiga anaga Ethiopia galmaan waa federalism ku inuu yahay laba taabtan qolo walba inay ayo ismaamulayso hadii la farageliyo dowladnimadeeda iyo ahaydeed amniga la farageliyo inay ka go'aysato dalkaas Tigray maxaa lagu la dagaalamay dastuurka markii la farageliyay ee federalism la yiri iyo dagaalka doorbideed ahmaar maxaa ku dagaalantay markii la ciidamada ayaa la farageliyay dagaalameen mustafa muxuu asagoo muqabtay wuxuu qabtay mustafa nooshay wuu kala diray mustafa wuu kala diray dowladda hadda ugu Ethiopia dhal ciidameeyeen orma ciidanka saacadan lama taaban ahmaar waa nimanka jabhada dagaalamaya maanta deegaankooda ay qabsan ayaa ciidan waa waana man hubaysan tikray waa kuwana looma galay saacadan amarkooda shaqeeyay dowladda federaal wax kaba dhageystaan bal inagu maxaan nahay mustafa xaqiiqna gees war ilaahi amarkiis weyn waniga la soo diray maaha ana lagu soo saxray shida waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena bal tikray baan dul tagaynaa iyo saraakiil farabadan oo xilka qaadis lagu sameeyay oo lagu eedeeyay in ay xiriidha ka baxsan tikrayga ay sameeyeen arkaas muxuu ah aniga nin geeta jowreed ayaa soo fadhiistay geeta jowreed waaqica ka jira maanta dalka Ethiopia si weyn boo la socdaa waa laba siyaasadood buu ciyaarayaa mid aha abi oo wan kula jiraa oo qosol been ah oo abi waxa lagu tusayo geeta jowreed wuxuu yiri ugu yaraan 10 gudoomiye iyo saraakiil ayaa shaqo joojin ku sameeyay waxaana ugu sameeyay inay la safan yihiin dowlado kale ama niman kale ku xidhan sida Eritrea oo kale ala socdaan ayaa shaqo joojin ugu sameeyay hadda waan xidhan muuna dhayn shaqo joojin biire markii geeta jowreeda dowladda Ethiopia uu qoslayaa kuwan uu leeyahay waa shaqo joojin ma ku sameeyayna dowladda Ethiopia uu tusayaa dowladda Ethiopia waxay tuun ka qabtaa inay tigray badan Eritrea la socdaan oo dagaalka ku dhigisa hadhow dagaalku waji kale yaan tigraygana ay siyaasad badan yiin markii geeta jowreeda uu leeyahay ra'iisul wasaaraha aan kula socona baashana way socotaa isku dhamaan rarka wadna cid kasta oo ka shakiin anaga qabanay ee baashada wad gal dagaalka kula socona waana been waana been kuwan abi markuu dhowrday meeshan xaaladooda laga soo sheegaya tigray oo dagaalka xagga ka soo jeedaan ee rajidar kuwan ka shikiray waa xilal kaan kula socona waa waxba kama jiro tigraygu Eritrea la socdaan xaqiiqda ma aha xaqiiq tigray Eritrea la socdaan dagaalka maalinku qashdo Eritrea tigray la socdaa aad sabab tagay nimanka way isleeyin nimankan way isleeyin waa dhashi abasiiniyo waa dhuxun way wada dhaxan dhuxun dhaxan way wada dhaxan oo de wax carabi iyo wax yaan la garanayn iyo sheenays waxay ku hadlaan dhuxun dhaxan ah ayaga u gaar ah ayay ku hadlaan oo isku maqalaan ayagu wixii baan ku hadlay abiina waxa si aad u ma yaqaan wax yar buu yaqaan dhuxun dhaxanta oo mar sirdoona wala yar baray oo leeyahay luqadda tigray la soco hadda sida oramada u hayo jib tigray loo dhigi jiray waxa luqadda tigray waa la baran jiray niga gabar tigray guursada madax buu ahaa abi wuxuu ka mid ah ragii gabdhaha tigrayga ugu casuumi jiray ma fahanta gabar tigray hadda caawa baatay dhaada waxaan yar baahnaa waraa hebelo u tago gabadha qan xumaan leh haddii hadda gabdhihii oramada ma qariyoobinay gabdhii oramada maxay qaldan oramada ayada wada baahane ayada soo kala dhamaan leh ayada soo kala dhamaan leh oramada xuquuq uma nama haystaan waxaan ma haystaan dhaqaale ma haystaan waxaan ma haystaan oramada waa inaan iska nooga cawaanta yaacaya waa marka
أبي أحمد خيانة بدل ما هالكاس لو رجع تكرهي وحيس كده جيان نمن دول دلا سعودا كوا هذا لتوسين دلا سعانا كوا أنا وحيو أركان أنا يو هنجيب يانو تلعب قاعد كده مركب برنامج جاء أذك أيو قوي يوتيوب بكرس سعودا أو ما رتاعي دجال ك هالكاس اللي فيلا ينو ك كقرحوا بلا ب المعلومة صوص سعودا لفيلا يوتيوب يرتري ولا حيزة يا خيانة مركز ولا لكن تكرهي وحيو بدل تاعي إن يرتري دلا سعودا وسين حوجها رسمي يا هالكاس كسو ورنين أبي أحمد سحاس مال له قراع ياو تربانك وتبايا لكن دجالك لقى مرمى ودعيا مركن كان جنجو دجالك أقاري يتوب بنبا وحيران دجالك إنه دجالك دعو هدول دعوة يتوب بجد مدي بيكون عزة أي رزقهم هربوا وش جاب دي يتوب جريتا كده حيري وين دجالك لقى له وبدنا الله تبعه كده أدوكن أونا قوسنا يا لكن أنت أنا أدسبي كل أرضي ورجسنا مالنا تكره الله دجال مالنا أحمر الله دجال إنه مالنا سو مالنا وكسي سعنه وح إنه هيرجع يا مربير مركن دجالك زود وين أبينه سعنه لأنه أنا قلت لك أبي وحنا ملاينا يا واحد وقت اللابسنا سهادن مركل ده هاي خوري دقالك وقل شدو أدي أبو أمها السنة هاي دوضي يا الكاسيوح وهاشدو وهاسو كفا الله ذاك بيهان باقيس كافركا يا حالده يقودن بيهي دلكا يتوبيا كومن تيجي نوانو مهم قفل بحرا يجيسو سليمة هكاكاها الله برتا هوسي كومن تيجا سيدو كلي لايك تا يا شير تا يا ولبا سبسكرايب تانا سارة هكي اللوبين إذنكو أدي أدو ما هاتسان برنامج كيني فاقداد نعيما هايي نو كسو قنان دينا انتي نو ديبدن بو كل مدونو ميت كان ميلا ميدانا وحايدين كاكا تغيي ناس سيدا أيور نبت قلي شيدا والي نوسي